aan ku bilownay wararka naga soo gaahaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa sheegaya in maalintii afar iyo tobnaad magaaladaasi uu ka soconayo dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada sc iyo weliba kuwa somalilan dagaalkaa ayaa ku bilowday hubka culus iyo weliba madaaiduleedka magaaladaasi laascaanood kadibna uu bilowday hubka culus in la isweydaarsado iyo weliba in halkaasi guryo kamid ah magaalada laascaanood ay kusoo dhacaan madaafiicda ay labada dhinac isweydaarsanayaan lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaday labadaasi dhinac maadaama dagaalku uu weli ka soconayo qeybo kamid a magaaladaasi laascaanood dad shacab ah ayaa la sheegay sidoo kale inay khasaaro uu kasoo gaadhay dagaalkaasi maanta ka soconayo magaaladaasi laascaanood iyo weliba madaafiic la sheegay inay guryahooda ugu tagtay waxaa la arkaya gurya gubanaya kadib markii ay ku habsadeen hubka culus ee la ysweydaarsanayo dagaalka maanta ka soconaya magaalada laascaanod ee kusoo beegmaya iyadoo magaaladaasi u gaaday wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha somalilan suldaan dauud suldaan moxamed suldaan cabdiqaadir oo halkaasi u tegay nabadeynta iyo weliba ka qayb qaadashada sidii loo damin lahaa colaada ka taagan magaaladaasi las caanood maalintii afar iyo tobnaadna dagaalka tooska ah martigelinaysa ee dadka farabadan ee shacabka ay ku dhinteen balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in suldaanku u halkaasi khatar badan ku wajahayo marka laeego sida xaalku haatan u soconayo waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in qaar kamid ah askarta ladagal cidamada somalilan ee kusugan magaaladaasi laascaanood ee guud ahaanba kasoo horjeesteen inuu imaado suldaankaasi guud ee beelaha somalilan magaalada laascaanood iyadoo weli dagaal u ka soconaya ciidamada somalilan ay kusuganyihiin duleedka magaaladaasi laascaanood qaar kamid garaadada ayaa sidoo kale sheegay in xiligan aanay suurtagal ahayn in laga wada hadlo xaalka magaalada laascaanood iyo weliba sidii ay nabad ku noqon lahayd iyadoo ciidamada somaliland ay kusuganyihiin gudaha magaaladaasi laascanoodiyo wlibaqayba kamida duleedka magaaladaasi ilaas canood waxaana ka mid ah garaadada ka hadlay arrintaasiee guud ahaanba ka hor yimid garaad mukhtaar oo sheegay in aanay xilligan marnabo suurtagal u ahayn somalilan in ay wada hadal furto iyadoo madaafiic ku garaacaysa magaaladaasi ilaas canod waa sida uu hadalka u dhigay si kasta oo ay haataba waxaa sidoo kale garaadada qaar ay soo jeediyeen in ciidamada somalilan aysan tegi karin meel ka mid ah deegaanada s c haddii ay ka baxaan magaaladaasi laascaanood arintaasi oo noqonaysa mid guud ahaan dhabbaha usii xaadhaysa colaad hor leh oo ka bilaaban karaysa deegaanadaasi s c iyadoo xaalkuna uu haatan sii cakirmayaba si kasta oo ay haataba madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa soo diray odayaal dhaqameed u hogaaminayo suldaankasi guud ee beelaha somalilan waxaana la doonayaa inay la fadhistaan odayaasha kale ee kusugan magaalada laascaanood inkasta oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada lascaanood odayaasha dhaqanka ee ka yimid dhanka magaalada hargeysa iyo weliba xukuumadda somalilan ayaa haddana waxa jirta cabsidaasi aadka uxooga badan halka dadka qaar ay soo jeedinayaanba in garaadada haatan aanay wax badan gacanta ugu jirin oo kooxaha hubaysan ee magaaladaasi ku sugan ay yihiin cidda ay go-aanka uu ka go-ayo ama dagaalka joojinaysa ama sii wadeysa arrintaas <muchas> inay noqon karayso mid guud ahaanba sii laalaysa wada hadal dhex mar a garaadada kala duwan ee magaalada laascaanood ku shiri doona xaalka magaalada laascaanood ee maanta oo maalintii afar iyo tobnaad noqonaysana waa uu qasan yahay waxaana weli la maqlaya hubka culus iyo weliba madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada dhinac khasaaraha waxaa la sheegay in dad shacab ah uu guryahooda ugu tegay madaafiicda iyo weliba hubkaasi culus ee la isweydaarsanayo khasaaraha ka dhashay ayaana waxa ay dadka qaar inoo sheegeen inkasta oo aan la hubin xogaan inay ku dhinteen laba qof oo shacaba ilaa iyo haatan madaafiicda culus ee laysweydaarsanayo labada dhinacna waxa ay labadooduba ridayaan hub culus oo waxyeeli karaya deegaankaasi lagu dul dagaalamayo kumanaan kamid a dadkii ku dhaqnaa magaalada laascanood waa ay ka barakaceen balse dadka qaar ayaa weli kusii haday magaaladaasi laascanood ciidamada somaliland ayaa sheegay in kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi laascaanood ee ay ku tilmaameen argagixisadu inay gabaad ka dhiganayaan guryaha dadka shacabka ay degan yihiin isla markaana ah ciidamadu marka dhowr jeer madaafiici looga soo rido halkaasi inay iyaguna ku jawaabayaan madaafiici kale oo laga yaabo inay waxyeela gaadhsiiso guryaha dadka shacabka ay degan yihiin inkasta oo shacabku uu aad ugu yaryahay magaaladaasi laascaanood xilligan inta badan <imitation> dadkii joogeyna ay ka carareen colaadaasi magaalada ka taagan waa tahay haatan anagan warka naga soo gaaraya dhanka soomaaliya waxaa dagaal culus uu ka socdaa deegaano ka mid ah soomaaliya halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowlada iyo waliba kooxda argagixisadah ee shabaabka wararka ka imanaya gobolka gado ayaa sheegaya in qarax miino lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xooga dalka ee ku sugan degmada bered xaawo ee dhacda xuduudka soomaaliya iyo kenya sarkaalka la dilay oo lagu magacaabi jiray dhame maxamed aweys ayaa ahaa taliyihii ururka sideed iyo labaatanaad ee ciidamada xoogga dalka isagoo sidoo kale saaxiib e dhow si, e lo ahaa taliyihii nisa ee gedo bakaal cooke oo sanadkii hore dhammaadkiisii isaguna qarax lagu dilay arinta yaabka leh ayaa ah in sarkaalkan qaraxa miino ee lagu dilay loogu xiday sariirtii uu ku jiifay oo taallay xerada ay banneeyeen ciidamada gorgor oo sarkaalkan la dilay haatan uu madax ka ahaa arintaasi ayaa layaab ku noqotay dowladda soomaaliya iyo weliba guud ahaan dadka soomaaliyeed ee falkaasi maqlayba lama oga cidda qaraxa geysatay E xeradaasi oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo gudaha u gashay islamarkaana sarkaalkaasi ugu xidhay miinada iyadoo shacabka aanay u dhowaan karin xerada taas wooay sii dheertahay in magaalada bandow ay ku jirto maalmahan kooxda shabaabka ayaa sheegatay mas-uuliyada weerarkan iyadoo war lagu daabacay warbaahintooda lagu sheegay in howlgalkan uu uh, u dhacay sidii loogu tala galay ee uh, ay usoo qorsheeyeen dowladda soomaaliya ayaa bilowday baarhitaano ku aadan guud ahaan qaabka ay waxu dhaceen iyo weliba cidda ka dambeyn karaysa ee uh, qaraxaasi ugu uh, uh, xidhay uh, sariirta sarkaalkaasi saree katirsanaa ciidamada dowlada soomaaliya iyadoo goobtaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo guud ahaan ciidamada qaranka ee kala duwan si kasta uu xaalku ahaadaba waxay dad fara badan shaki ka muujinayaan ciidamada dhexdooda oo xilligan ay ku jiraan qaar fara badan oo argagixisada xiriir la leh waxaana ay dowladda soomaaliya sheegtay inay bilaabi doonto baadhitaano ku aadan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada baledxaw gaar ahaana kuwa xeradaasi kusugan oo laga yaabo inay kusoo dhexdhuunteen koohii argagixisadaha ee dowladda soomaaliya ay dagaalka kula jirtay waana arrin halis weyn ku ah saraakiisha iyo weliba ciidamada kaleba in argagixisadu ay kusoo dhexdhowmato ciidamada dowladda oo ay sidaas diriiska ciidanka kusoo xidhato islamarkaana ay kusoo gasho gudaha ciidankaasi kusugan magaalada beled xaawo ee haatan taliyahoodii la khaarijiyay marar fara badan ayaa dowladda soomaaliya looga digay in kooxaha argagixisadaahi ay xitaa saraakiil ku leeyihiin ciidamada dowladda soomaaliya e dhexdooda loona baahan yahay in dowladda soomaaliya ay bilowdo baadhitaan ku aadan ciidamada u diiwaan gashan in halhal loo baado islamarkaana lala socdo daqaaqooda waxaan laga rabaa hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka inay bilowdo arintaasi iyadoo horay loo sheegay ama madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka dhawaajiyey in xitaa ay ajaanib u kareysan doonaan sidii ay si saxa ugu ogaan lahaayeen ciidamada dowladda inay xiliir la leeyihiin argagixisada iyo in kale akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgeliyo